dowladda Kenya waxa ay sheegtay in gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay dib ugu celin doonto macallimiin horey howla amni darri dartood uga cararay gobolkaasi waxana ay sheegeen in hadda wax badan ay iska bedeleen amniga gobolkaasi warbixinta warkaana waxa ay noo sii faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Kambala dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in ay wado dadaallo ay ku doonayso in dib loo celiyo macallimiinta dugsiyada waxbarasho ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya macallimiinta ayaa markii hore ka soo cararay weerar joogto ah oo ay kula kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab maamulka waxbarashada gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda dhexe ay qayb ka qaadato dib u celinta macallimiinta wax ka dhigaysay dugsiyada Waqooyi Bari Kenya maadaama ay sheegeen in caruurtu ay soo food saartay waxbarasho la'aan waxay sidoo kale sheegeen haddii la soo celiyo in ay diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay sugaan amnigooda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa cabsida ka jirta sababtay in iskuulada ay xaadir waayaan dhammaan macallimiintii Soomaalida ahayd iyo kuwa Kenyaanka ee halkaasi wax ka barayay caruurta halkaasi ku dhaqan shabaab ayaa dhowr jeer weerarro ku qaaday dugsiyo ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Mandera iyo waliba magaalooyin kale kuwa ay ku dileen macallimiin iyo arday wax ka baranaysa iskuulada Al-Shabaab ayaa waxaa looga bartay in weerarro ay ku qaadaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Kenya markay isku safrayaan Soomaaliya iyo Kenya wadooyinka u dhexeeya sidoo kale iyagoo weerarro ku qaada xarumaha isgaarsiinta Kenya iyo goobaha waxbarasho Cabdiraxmaan Kambala Kalsan TV Muqdisho